مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايام مانتا كورمير كوتا جاي مدار كعاتي مدهر جيس ايقار انترناشنال ايري بودو مدحوينها موسى بيحي عبدي مدحوينها جمهورية الصومالي لان وحا او تيدو كالكا ورمي مسؤولين مدار كعاتي مدهر جيس او كو اماني هاوش ايقران كو هيان اساقو سيقار او تلمامي ان مسؤول كو قسر اي مدار كعاتي مدهر جيس او يهي خبير مدد دير كسو شغين يحولها ديارتها اسلام مركاسينا لو باهي يهي ان واقونت اي تبابرك شغالها مدار كوكر او قادو مدعوين بيحي ايا كرمير كيسا كسو مالي قيبها كالدوان اي مدار كعاسي مدهر جيسا كواسي او دمان تود بايو غور بيحيين مسؤولين تا مدار كو سيدا يو سعطو هوش الشغال اي مدار كو مدعوينها جمهورية الصومالي لان ايا هالكاسي وحا او كلا كرمي كوع كميدا وزارة دا عافي مادكا او هالكاسي او جوكتا هوبينتا ايا باريتان كدد كاركابكا ايكا سودقا ايا مداركا عاسي مدهار جيسا كدي مركي دونيدو اي ورورين كموشيسي حالة دا حانونكا كدي لا اي ودنكا جاينا اي لويقانا كورونا فيروس مدحوين بيحي ايا كهالي حالة دا حانونكا سي سيدو كلا وحا او لدر دارمي مسؤولين تا وزارة دا عافي مادكا ايا حولو دينا دا كهول غلاء مداركا عاسي مدهار جيسا وحانا هذا اللذي مدحوين بيحي كميدها waxaan ku amleeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoran airportka shaqada wanaagsan qaranka oo qabtaan waxa kale oo amleeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadka ay ku jirto oo labada maanta halka ka socdaan taay horeysa airportka iyo maamulkiisa taa waxa ila tahay Soomaaliya dunida ugu badiyay diyaarada afarta siyaara afarta sanad kaptan diyaarada ahaa ee ila 7737 ka ay haduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan lagaas weeyay haaj dadka cid kaaga qowal maanta diyaarad lama hayda ka ilaa 66kii wax ku duulay fokker iyo face count iyo boog goono ol bale oo inta airport ayaa qoon laha ummadu maanta waxay gaas u saaray hal baar uga tagto dad badan tabarto siyaara badan oo kala duwan sharciyada garoonka muxuu yahay inta aad qabteen waa ku maajantay dadaal badan kala wax ku sameeyaa maanta muhiimadda ugu weyn halkan aan u jeedno waxa weey gurmadkan caafimaadka markii hore qolada airportka waxa laga rabaa inay sameeyso control ama tendoindisa ama hangar dhisa meel dadka lagu hayn karo la degaran karo oo degdeg u marsa wal ka rabaa dhulka waa haysan dhaqaale uu soo galay la kuwa bilaabaysa halka waxa jooga taliyaha socdaalka iyo taliyaha booliska mar haday gurmadka ciidan baa rabaa waxa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inanta naarasi markay firtaagtay wixii ay doonaysay loo fuliyo qofka aan eegno wal iska riixay yarantay yana wax shalaysa marka wax loo baahan yahay train immigration ka iyo police ka iyo ciidamada inay aad gurmadkan u galaan oo booster iska soo dagaaya ay control code qof walba in la hubiyo maxamed ayay kale taatar wixii in sarashar sanay amarka dhaqaatiirta la fuliyo waayo wax la isma taaban karo lama salaami karo looma dhawaan karo marka dhaqaatiirtu ma khatarta galeysa adiga waxa inay ka dusha ka qabata marka ha ma jiro de sas khalkhal ma jiraa leeyahay khal ma jiraa laakiin de amar ba jiraa ila waxu bal ga baqayaa waa inuu halka wadadu si la falay waxu fula dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbaalka shaqeynaya inta ay dhaqaatiirtu u xadidayeen raa soo dhaafay waa ku arkaa ila khatar lagu gali maayo dadkan hadda jeer waa kuwan daas jirjiida oo isu dhawaaday amar diida ee waxba jiray marka waxa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportka qofka caafimaadka dhaqtarka haya arintan khatarta ay soo galaya waa in ishaarad isla maqa halka qofku joog xariiq qofka meel halka xiro saanu gudgeliyeena u qabano tan halkan maanta oo nabad inaan umada gaarsiino waata khatar inama soo gaarin laakiin adduunku waa isu furay marka inuu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la galo ayaa laga rabaa oo bartan jirowalkii laga soo bilaabay laga soo galayay adnaamka raacdaan dhaqtarada halkan waa kala isnaa emergency tendooyin keenaya waa la dhisay gurmad kama diyaar baan leeyahay waxay gurmada saacadda haddii aan dhaqaaqno italkan intee tahay kash kash gelmin waa dalka mar walba emergency u leeyahay dalku mar walba emergency diyaar buu yahay dagaal baa dhici kara dhibaato duufaan baa dhici kara dhulgariiraha dhaca xaalado dilaaca marka qara waliba wuxuu leeyahay dee diyaar garowgiisa emergency kaana waa jiraa wasiirka xalay baan wada hadalay qorshahan inuu jiraa ogaaday
وسجن هكون ورينا إذا كانوا حركنا ورا قونت يا ياد كيس كده خاطرت والذي لقينا يا قرا كور بوا ديار إن مركز تلاقي كلا هذا إلهي نحن كبرنا دينه وحنا ونجري